الله أكبر، الله أكبر. تكشد الصلاة عيد الأضحى يستوي اللوجو في مجال ضبرعو وحنا الشعب كمجال ضبرعو كنت كدين قرومة كبدة هي مساجد دا برشدة حافظ دبلاس في مجال ضبرعو يستوي نوجي تكشد الصلاة عيد الأضحى وحنا كلا قيب قال الحمنا كم إذا قلها الدجان كدق مضة برعو يعلم هذا حافظ داسي وحنا علم هذا برشدة كبورين على كعبسجا وحنا آدي آد نفط إذا يتينا بقدر دار ما يا إلهي عبسديسة إلهي عبسدي سان أغانو وحيابها فواحش تاهي النوع عيو الطهيبان عنسك إلالينو ضدك مسلمين تاه عبانايا إلهي سبحانه وتعالى قفك استباها لكو كنبانيا هاي إلهي نبكها مركها كبيو وحا كلان سيقارة وقسي دعينا يا مر لبادنا حاجيقة هل كان مركا إنوصا وبيئني نكتو كنو حاجي حسين عافماتك وكعبنا يو إلهي سبحانه وتعالى عافما دقدقة هسيو دولدنا عدلير وحنو كقا عدسان لهين ضدك وحوي يكوصة مينا يا بلشادة أرنتا فوشة حن له كفسقة إولي با أهدى أي دير تهي إنو دل راعي يو بضاني قفكينا أي ديليان وحنو ران لها إيقو إلهي يقول دوانا يا ضدك سيدي حكم كود اللود الدجين لها oo kuway qisaasta lagu xukumeeyna loo leen laha ha ku dadaaleen cod dheer waxaanu kaga codsanaynaa oo aanu leenahay waajib sharciyabay idinku tahay xukuumadda dadka waxa weeye hableheenni intay kufsadaan dilaya sida ugu degdeg badan leh in loo laayo waxa kalaan runtii farta ku fiiqi lahaa maalku waa waxyaabaha ay nolosheennu isku taageyso ee bulshadu waxa weeye nolosheedu ay ku dhisan tahay beryahan dambe waxaad moodaa siyaabo badan in loogu xeelaysanayo weliba maalmahanna waxa soo baxay waxyaabo qolaba ay magac la baxday oo hagbadda loo soo ekaysiiyey laakiin aan hagbad shaqo ku lahayn oo 25 bixiyo markay intan gaadho 800 oo dollar baad qaadanaysaa ama 250 bixi markay intan gaadho 800 baad qaadanaysa arimaha lala wareegaya chief oo jaqda ogaada waa xaraan kor dhaban hoos dhaban oo godan wey war qofkii waxa ku jira iska gabax aanu ka baryaynaa in waxa weeye inoo aqbala ciidkan ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nooga dhigo mid khayr iyo bashbashiyo barwaaqi iyo amni leh ilaahay waxaanu ka baryaynaa wadanka inuu amni caam ah naga siiyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa in waxa weeye ilaahay arsaaqda inoo waasiciyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ilaahay cirka madar khayr qabo inaga siiyo xilibaan suldaan jaamac nuux oo ka mid ah xilibaanada golaha deegaanka degmada burco oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada magaalada burco ka codsaday inay golaha deegaanka degmada burco kala shaqeeyaan horumarinta degmada burco dowladda hoose waxay qaaday olole nadaafadda ah oo aanu doonayna insha allah inaanu magaalada ku nadiifino maantana ciidda waxaanu qaadnay olole kale ololaha kale aanu qaadnay waxa weeyaan inta garoon ee magaalada oo aanu wiigan oo dhan xaadaynay oo aanu rusheynaynay marka waxaanu maanta doonaynaa afriinta halkan insha allah idin ka soo gudbinaynaa ka dowladda hoose ahaan waxa weeyaan in nadaafadiina lagala shaqeeyo khamiista soo socota mooye khamiista ka dambaysa insha allah waxaan samaynaynaa ololihii nadaafadda oo xaafadaysan oo iminka ahayn meelo gaar aan ahayn xaafad kastaaba dhexdeeda ka nadiifiso waxaa kaloona bulshada u soo jeedinaynaa inay cashuurta bixiyaan oo magaraysa marka cashuurta la bixiyo ayaa runtii la helayaa shaqaale ka shaqeeya magaraysa adeegii bulshada oo ay nadaafadda ugu horeyso waxaanu ballan qaadaynaa inaanu badinno baabuurta qaada qashinka ee maalinta keliya marta ama halka kajeere keliya xaafadda marta inaanu badino ama gelinka dambe soo celino ama inta jeer ay maraysaanu badino insha allahu bismillaahi kariim marka dawladda hoose marka la shaqeynaysaan ayanba iyaduna awood yeelanaysaa shaqeynaysaa maxaa nagala shaqeynaysaa waxaa nagala shaqeynaysaa nabadgelyada waxaa nagala shaqeynaysaa wadooyinka xidhan ee xaafadda ku yaala sidaynu u furi lahayn hadday tahay garawaago inuu ka gurno iyo hadday tahay ciddee ku soo xadgudubtay oo nagala shaqeysaan ka dowlad hoose ahaan waxaa naga go'an wixii awood u baahan dowladnimo inaanu ku furno wadooyinka xidhan ee dadku iska degayaan jaamac Saleban Cumar Bulsho TV magaalada Burco.